gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa gudoomiye shirka toddobaadlaha ee gobolka banaadir kaasi oo toddobaadkiiba hal mar la qaabto shirkaha ayaa loogu hadlay si ay iskaga kaashan lahaayeen maamulka gobolka banaadir iyo shacabweynaha magaalada ku dhaqani caabuqa corona fayraska ee dunida kusii faafaya markii uu kulanku dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax xasan cumar shirka toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka banaadir uu shir gudoominayay duqa magaalada ana gudoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar finish ee runtii qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen canshuuraha iyo dakhli kordhinta ee caasimadda magaalada muqdisho iyo weliba bilic soo celinta nadaafadda ayaa loogu hadlay iyadoona ajendaha ugu muhiimsanaa ee toddobaadkan shirka lagu gorfeeyey uu ahaa cudurka coronova viruskan ee hadda socda magaalada muqdishona sida wasaaradda caafimaadka shaacisay hal qof laga helay cudurkaasi sidii waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee xamar oo runtii howlo muhiim ah ka qabatay arrimaha wacyigelinta iyo weliba sidii bulshada loogu baraarujin lahaa khatarta uu leeyahay cudurkaasi iyo ka hortagiisaba wax weyn ka qabteen iyadoo la dardargelinayo howlahaasi ayaa shirka lagu gorfeeyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale xusid mudan inay samaysay nambar gaaban oo ah 449 kaasoo loogu talagalay bulshada inay si toosa ula xiriiraan haddii ay dareemaan calaamadaha cudurkaasi uu leeyahay ama qof ay ku arkaan, si markaasi wasaaradda caafimaadka ay si toos ah u howlgasho isla markaana qofkii waxyaabahaasi laga dareema loo geeyo xarumaha loogu talagalay in dadkaasi lagu haayo oo lagu karantiilo. Runtii maamulka gobolka banaadir waxa uu faray gudoomiyaasha degmooyinka ka howlgala 17 degmo ee magaalada muqdisho in ay wacyigelintaasi mid lamida ay gaarsiiyaan bulshada ay matalaan ee ku dhaqan ee degmooyinkooda. Sidoo kale waaxda caafimaadka ayaa iyaguna la faray in bulshada nugul ee ku nool kaamamka iyo qeybaha kaleba ee magaalada muqdisho inay wacyigelintaasi ay gaarsiiyaan. Runtii shirka wuxuu ahaa mid maanta cudurkaasi corona virus si weyn loogu hadlay iyo weliba arrimo kale oo ay ka mid tahay amniga iyo howlaha kale ee u yaala maamulka gobolka banaadir iyo dowladda hoose ee xamar. Amse Muuse Cabdi Xamse Dalha, Star TV.